annu ku bilowna warar dheeraad ah ayaa ka soo baxay qasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay deegaanka hoostaga magaalada Baydhabo caasimad ku meel gaar ah maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya kana tirsan gobolka Bay dagaalkaas oo dhaxmaray ciidamada xoogaya Al-Shabaab wararka ugu dambeeyay waxaa gobolkaasi ka soo diray wariyaha cada Simba Cabdullaahi Salaad oo ku soo waramaya in dagaalku qasaare xoogan u geystay faafahin dheeraad ah ayaa laga helay dagaal saakay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku soo qaadeen fariisan eedan ay ku lahaayeen ciidamada hoga deegaanka Makuudo qiyaastii 8 km u jira magaalada Baydhabo xarunku meel gaar ah maamulka Koonfur Galbeed dagaalka oo aad u isla ayaa waxa uu socday ku dhawaad hal saac dagaalka maanta dhaxmaray ciidamada dawladda iyo kuwa dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa bilowgay dagaalka la isu adeegsaday hubab ulus oo dhawaaqooda laga maqlay xaafadaha qaar ee magaalada Baydhabo waxaana la sheegay inuu jiro khasaare soo kala gaaray labada dhinac oo wada dagaalamay qaar ka mid ah dadka deegaanka Makuudo aan qadka taleefanka kula xiriiray ayaa ii sheegay inay dagaalka uu jiro khasaare soo kala gaaray labada dhinac ayagoona diiday inay magacyadooda iyo codkoodaba loo adeegsado qalabka warbaahinta ayay waxa ii sheegeen in todoba ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu dilay dagaalka saaka ay soo qaadeen dhinaca kale saraakiisha ciidamada dawladda oo aan la xiriiray ayaa ii sheegay inay xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee saaka dagaal ku soo qaaday deegaanka Makuudo ay iska difaaceen islamarkaana ay ka dileen ilaa iyo todoba ruux sidoo kale saraakiisha ayaa ii sheegay dhankooda inuu jiro dhaawac soo gaaray sidoo kale ilo wareedyo ku dhowdhow deegaanka lagu dagaalamay ayaa sheegaya khasaare soo gaaray ciidamada dawladda ee ku sugnaa xarunta la soo weeraray ilaa iyo iminka ma jiro wax waraa oo ka soo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay uga hadlayaan dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Makuude hase ahaatee waxaa xusid mudan in mararka qaar dagaalada noocan ah ay guulo ka sheegtaan labada dhinac dowladda iyo Al-Shabaabba dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa mararka qaar weeraro toos ah iyo kuwa qaraxyo loo adeegsado ku soo qaada deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Cabdullaahi Salaad Aadam Radio Simba Baydhabo sida ay sheegeen saraakiisha qaybta lixdamaad ee xoogga dalka Soomaaliyeedna dowladka magaalada Baydhabo waxaa lagu arkay meedadka rag hubaysan oo isku dayay inay weeraraan saldhig ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed isla markaana ku yaalay dowladka magaalada Baydhabo saraakiisha ayaa sheegay in ugu yaraan 10 ruux oo meed ah ay shabaabka halka kaga tageen isla markaana ah rag ay toogasho ku dileen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee la weeraray saldhig maanta oo Jimcaha isla markaana ay kaga sugnayeen dowladka magaalada Baydhabo wixii waraaqo ku soo kordhay dagaalkaasna dib ayaanu idin kugu soo gudbin doonaa daawadayaal dhageystayaal madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa uu dhalinyarada Soomaaliyeed u diray munaasabada 15 May awgeed fariin ku saleysan dhalinyarada Soomaaliyeed hoodan Axmed Cabdi ayaa faahfaahinta warkani noo haysa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo oo dhalinyarada Soomaaliyeed u diray fariin ku saabsan sanad guuradii 77-aad ee kasoo wareegtay aasaaskii golihii dhalinyarada Soomaaliyeed sanadkii 1943 SYL oo horseeday xornimada dalka ayaa dul istaagay tilmaamaha furaha u ah guusha ay gaarsiiyeen dalka 13-kaas dhalinyarada ahaa oo baal dahab ah kaga jira sooyaalka shacabka Soomaaliyeed madaxweynaha ayaa tilmaamay in ay iskudubnida dhabaradeyga wadaniyadda iyo ka fogaanta qabyaaladda ay ku sifoobeen halyeeyada SYL ay sabab u noqotay xaqiijinta higsiga shacabka Soomaaliyeed ee ku aadanaa taabagelinta dal xor ah iyo dowlad shacabkeeda ay ku faanaan oo karaamo iyo sharaf ku leh ummadaha kale ee dunida madaxweynaha ayaa muujiyay caqabadihii waaweynaa ee hortaagnaa riyada dhalinyarada SYL kuwaasoo ay ka mid ahaayeen qorshihii gumaystaha ee ku dhisnaa hab qabiileysan in uu kula qaybiyo ummaddan walaalaha ah arrinkaas uu adeegayay danaha cadowga iyadoo jahliga ummadda lagu hayo aqoontana loo diidayo dhaqaalahana lagala dagaalamayo kooxo yar oo fikir shisheeye u adeegtana laga dhex sameeyay dadka Soomaaliyeed SYL kuma mutaysan maamuuskaas kaliya in dadka Soomaaliyeed ay ka dulqaadaan dhibaatada gumaystaha una horseedaan gobonimo buuxda balse waxay ku mutaysteen in caqabadaha waaweynaa iyo jilaafooyinka ay waa in jilaafooyinka ay kasoo gudbiyaan halganka dheeraa ee gobonimada doonka
مدحوينة محمد عبد الله فرماجا يا سيدو كلا دول استاغي حالا ديه اتكاية كدا حشي دولد دو هده هو غاميو واي كمي دا هيد هنانكي دا قالي اتكو هو سيي ديمو تيرا بدن او علسي بدن كو هايي هورمر كدل كينا حالا دا ادك واي كون نولايين كمانان رلن يرا سوماليا او قاركوت كو ديباتيسنا حبسي دا شيشي اي حرومها قحوتيغا ايا صوبن ديگي قولها تاريقيغا اي دولد دا اي كو جهدي عقبادها سي اففالها مانت موغدا waxaa maanta oo ku aadan 15ka May halkan aan ku xuseynaa sanad guuradii 77aad ee ka soo wareegtay aasaaskii golihii dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL waxay mahad u sugan tahay alihii 13ka dhalinyaro ee aasaasay ururka SYL ka dhaliyay Soomaali horseedna uga dhigay hoggaaminta iyo kamera dhalinta halgankii muddo dheer soo socday ee keenay isku duubni dulqaad adkaysi wadajir midnimo iyo wadaniyadda shacabka Soomaaliyeed sababna u noqday in lagu guuleysto taabagelinta dad xora dal xora iyo dowlad shacabkeeda ay ku faanto oo karaamo iyo sharaf ku leh ummadaha kale ee caalamka dhalinyarada Soomaaliyeed maanta iyaga hormuud u ah dadaalka xoogan ee dalka looga samata bixinayo cudurkan COVID-19 oo saameyn xoog leh ku yeeshay caalamka sidoo kale madaxweynaha ayaa tilmaamay in door ka wanaagsan ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka qaadanayaan horumarinta dalka hoggaaminta ciidamada qalabka sida iyo dadaalada nafurimada leh ay ku bixinayaan halyeeyada bahda caafimaadka oo dhalinyarada u badan kuwaas oo naftooda iyo noloshoodaba u huray sidii ay dadkooda uga samata bixin lahaayeen cudurka COVID-19 sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay door muuqda ka qaadanayaan soo celinta amniga iyo xasiloonida dalka waxaan rabaa inaan munaasabadan aan uga mahadceliyo halyeeyada bahda caafimaadka ee dhalinyaro badan kuwaasoo naftooda iyo waqtigooda u hibeeyay sidii ay ula tacaali lahaayeen bukaanada uu soo ritay cudurkan sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ay maanta hoggaaminayaan dagaalka aynu kula jirno argagixisada Al-Shabaab oo caqabad ku ah rajada iyo mustaqbalka dalkeenna hoggaanka shaqaalaha rayidka iyo ciidamada qalabka sida maanta waxay u badan yihiin dhalinyaro aqoonyahanno ah oo firfircoon kuwaas oo isbeddel muuqda ama la taaban karo ku sameeyey shaqaalaha dowladda iyo ciidanka qalabka sida shaqo iyo niyad ahaanba waxaa xaqiiqa in dowladdu ay dhaxashay xanaan dhaqaale oo aad u hooseeya deymo tiro badan oo culays ku hayay horumarka dalkeenna madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa tusaaleeyay cashirka taariikhiga ah ee ku jira midnimada iyo wadajirka ay lahaayeen xisbiyada iyo ururada dhalinyarada ee ka kala dhisnaa gobolada koonfurta iyo gobolada waqooyiga ee dalka kuwaas oo wadaniyad iyo walaaltinimo ku fashilay qorshihii gumaystaha ee kala qaybiyay dhammaan ummadda Soomaaliyeed maamulka galmudug ayaa wada hadal uu hoggaanka u hayay isla markaana xal loogu raadinayay colaad ka jirtay qayb ka mid ah gobolada waa deganada maamulkaas ayaa sida la tilmaamay guul dareysatay cabsina waxa ay ka jirtaa maanta degana hoostaga magaalada dhusamareeb ee xarunta maamulka galmudug sida uu ku soo waramayo xasan axmed maxamed qasaaro todobaadkan gudihiisa magaalada xantu aan galmudug ee dhusamareeb deegaan hoosta wax ka bilowday dowladda kristiineed oo la soo keenayay beelahii dhawaan ku dagaalamay deegaanka qalanqale ee gobolka Galgaduud ee shirkaasi waxaa garweynka ahayd dowladda federaalka iyo maamulka galmudug waxaana kulmo halkaas ka dhacay ee la isku afgartay in leey lagu soo sameeyo goobaha deegaanka oo ka dhacay deegaanka qalanqale ee dowladda federaalka Soomaaliya xubno ka mid ah iyo galmudug wasiirada ka tirsan oo wariil aan fashan ayaa halkaas gaaray iyo qaar ka mid ah dhaqanka beelahii halkaas ku dagaalamay xoga ay cabdi sameeyeen magaalada caasimadda ee Muqdisho waxay sheegayaan in la isku afgaran waayay qaabkii loo kala qaadi lahaa beel halkaas ku dagaalamay isla markaana xarar ma loo gaar lahaa dhulkii dagaalka oo ka bilowday oo ah dhul baraageed ku yaala deegaanka qalanqale iyo deegaamaysi halkaas ku yaalay mid ka mid ah beelaha dagaalamay dhaqankooda oo cabdi sameeyeen xarar la sameeyay waxay sheegeen in halkaasi ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo galmudug ay ka sameen eex aysan u dul qaadan karin isla markaasna ay yihiin wax dagaalka qayb ka horreeyeen galmudug dowladda federaalka qayb ay ka tahay midahaas beelahaas midka sagaar ay u shirsan yahay xoogaa helena waxay tilmaamayaan in dadaalanooda ay socdaan waxaa sidoo kale xoogaa helena tilmaamaysa in deegaanka lagu dagaalamay ay ka taagan tahay meel xiisad u dhexaysa laba milisho beled lagana cabsi qabo in marka halkaas dagaal loo laba milisho beled ku dhex maro ciidamada ka tirsan
Soomaaliya ayaa dhawr deegaankaas ugu sugnaa kuwaas oo ku guuleystay kala qaadida milishadaas ciidamada dagaal halkaas ka dhaxay waxaan xogaynaa sidoo kale tilmaamayaan in milishadii maanta soo arursanayaan ee aagga deegaanka qaranka leh halkaas oo dhawaan dagaal galabka uu ka dhaxay dhaqanka way shirtay yihiin ilaahay hadda ma jirto waa waan ku aadan in marka la qaboojiyo dagaalkaasi halkaas laga cabso qabo inuu ka dhaco waxaana garmadii dowladda federaalka soomaaliya hadda aysan muuqan wax gaala iwaawan dagaal mar kale ka dhaca halkaasi ay u hortagayaan aad wa maasiyahay wariyada cadde simba ee deegaanada maamulka galmadooga xasan qasaaro gudoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo laga sugayo hannaanka doorasho ee Soomaaliya ayaa dib ugu soo laabanaya maanta dalka sida warkan ku faahfaahinaya Cabdiraxmaan Koronto wafdi ee hoggaaminayaan gudoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ay soo gaaraan magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo marwadiisa gudoomiyaha waa gudoomiyaha iyo xilibaan Samira Xasan iyo gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaah iyo marwadiisa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid ah xildhibaanka ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa goor dhow lagu wadaa inay soo gaaraan magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya mas'uuliyiintan ayaa ka mid ahaa dad ku go'doomay dalka Turkiya bilo ka hor kadib markii adduunku uu saameyn ku yeeshtay cudurka coronavirus isla markaana dunida ay xayiraad ay ku soo rogeen dhanka duulimaadyada kadib markii cudurka coronavirus uu saameyn badan ku yeeshay dunida oo idil gudoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ku sugnaa dalka Turkiga tan iyo markii uu fasax u galay baarlamaanka federaalka Soomaaliya golaha aqalka sare ee baarlamaanka waxaana si wada jir ah ayagoo dalka Turkiga ugu sugan ay u soo saareen in dib ay u dhacday ama dib u dhac uu ku yimid furitaanka kal fadhiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya golaha aqalka sare sabab la xiriiray cudurka coronavirus gudoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in markii ay soo gaaraan magaalada Muqdisho ay shaaciyaan qaabka uu dib ugu bilaaban doono kulamada baarlamaanka federaalka Soomaaliya golaha aqalka sare oo muddooyin bilooyin ah hakad ku jira sidoo kale waxaa lagu wadaa in dhawaan ay hortagaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya golaha aqalka sare waa in la horgeeyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya golaha aqalka sare qaabka ay noqon doonto doorashada Soomaaliya ka dhacaysa sanadka 2022 iyadoona gudoomiyaha gudiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya Xaliim Ismaaciil Xaliim Yeri ee dhawaan ay sheegtay in 27 bishan May ee 2020 ay labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay horgeyn doonaan qaabka u dhici doonto doorashada Soomaaliya ka dhacaysa sanadka 2022 waxaana lagu wadaa in xilibanada lagu wargeliyay in dhawaan ay dib u furmi doonaan kalfadhiyada baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaana baarlamaanka haatan jira muddo xileedkiisa u hartay in ka badan waa in ku dhow 6 bilood waxaana lagu wadaa 6 bilood kadib in xilibanada ay aadaan doorasho Maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in dhibaatooyin haysta dhalinyarada Soomaaliyeed ay wali fursad siinayaan Al-Shabaab ka dagaalama Soomaaliya. Iyadoo maanta ay ku beegan tahay munaasabadda markii la aasaasay ururkii gobolnimadoonka Soomaaliyeed ee 1943-kii May ayaa maamulka Hirshabeelle oo ka mid ah meelaha Shabaabku ay ka dagaalamaan waxa ay sheegeen in dhalinyaro badan loo adeegsado dagaalada iskugu jira weerarada tooska ah ismiidaaminta iyo sidoo kale dilalka qorsheysan ee ka dhaca gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka waxayna sheegeen in dhibaatooyinka xagga dhaqaalaha ee dalka ka jira wali ay sabab u yihiin in dhalinyaro badan ay wali dhanka Shabaab u janjeersadaan wasiirka wasaaradda isboortiga iyo dhalinyarada ee maamul goboleedka Hirshabeelle Cumar Maxamuud Cumar oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in dhibaatooyinka shaqala'aantu ay ka mid tahay ay weli fursad siinayaan Shabaabka ka dagaalama deegaano ka mid ah koonfurta Soomaaliya waxa uuna sheegay in maamul goboleedka Hirshabeelle uu ka mid yahay maamulada la tacaalaya sidii dhalinyarada shaqo abuur iyo sidoo kale in dhibaatooyinka laga soo weeciyo xagga amniga ah ay ku dadaalayaan markan sida uu yiri
sidan wada ognahay wadanka baahidiisa laga faa'iideystaa haddii wadanku uu nabadgelyo la isku halayn karo uusan lahayn, haddii wadanka meel shaqadoonta aysan lahayn waad yeeri kartaa dhibaatada ka dhalan karto. Arday badan waxaad arkaysaa waxbarad oo aan shaqo haynin, waxaad arkaysaa dhalinyaro badan oo waayey waxbarashadii. Marka dhibaato weyn waa fursadaas ay helayeen qolooyinkan shabaabta ah in ay kaga faa'iideystaan dhalinyartaas, balse waxaan dhihi lahay dhalinyartu waa in ay xilqaamaan ee ay kii waxbartina uu dadaalo siduu dadka kale waxbarashadii u geysan lahay, kan wax badanina uu ku dadaali lahay sidii wax u bari lahay, kan shaqaysanina inuu ku dadaalo si shaqsiyan asaga wasaaradaha dhalinyarta iyo wasaaradaha shaqada iyo shaqaalahana ayagana waxaan ku boori lahaa in ay ku dadaalaan sidii dhalinyartaas shaqo abuur iyo waxbarasho loogu sameyn lahaa. Maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay sheegeen in dadaal badan ay ugu jiraan sidii loo adkeyn lahaa dadaalada la xiriira xagga horumarinta dhalinyarada iyo sidii shaqo-abuur loogu sameyn lahaa, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee maamul goboleedka Hirshabeelle, kaasoo sheegay in maamulka oo kaashanaya wasaaradaha kala duwan ee dhinaca shaqaalaha iyo sidoo kale dhalinyarada ee heer federaal ay dadaal badan ku bixinayaan sidii dhalinyarada looga soo weecin lahaa, sida uu yiri waa adeegsiga dagaalka iyo dhibaatooyinka kale ee horumarka waddanka ka soo horjeeda. Isagoo sidoo kale sheegay in xukuumadda madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ay la kulantay dhibaatooyin siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale oo maamulku kasoo kabsan lahayahay, islamarkaana wasaaradda iyo wasaaradaha kale ee la midka ah ay gudan la yihiin howlo badan oo u xilsaarnayd maamulka, islamarkaana waajibaad ka saaran ay ahayd in la qabto. Madaxweynaha Jubbaland ayaa amar ku bixiyay in la xiro masaajidda iyo goobaha la isugu yimaado ee magaalada Kismaayo. Dhinaca kalena fariin ayuu u diray dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku aadan 15 May, sida uu yiri Hodan Axmed Cabdi ayaa faahfaahinaysa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa kulan degdeg ah oo isugu yeeray culimada iyo imaamyada masaajidda magaalada Kismaayo ayaa kala hadlay qatarta iyo dhibaatada xanuunka COVID-19 uu ku hayo umadeena, wuxuuna dhammaan culimada iyo imaamyada faray in la xiro masaajidda guud ahaan Jubbaland. Kulankan oo ka dhacay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu amray culimada iyo imaamyada magaalada Kismaayo in la xiro masaajidda si dadka looga badbaadiyo xanuunka coronavirus oo khatar badan ku haya dunida, gaar ahaan dadkeena Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa sheegay in Jubbaland ay wajahayso xaalad adag oo ku aadan caabuqa coronavirus, kaas oo saameyn adag ku yeeshay qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland oo qaarkood u geeriyooday xanuunkaasi dilaaga ah. Madaxweyne Maxamed Islaam ayaa sheegay in maamulkiisa uu u taagan yahay sidii loo ilaalin lahaa badqabka iyo nabadgelyada shacabka Jubbaland, sidaasi darteedna ay wajahayso in la qaado tillaabo walba oo wax lagu qaban karo. Sidaan la rabaa inuu wax qaban karin, taa waxaan rabaa inaan marka hore u hambalyeeyo oo nu tacsiyeeyo iyagoo hadda aan leeyahay ree akhiraad bay yihiin dhalinyaradii Soomaalida xilligaas u soo halgantay ee qalinka ku halgantay sidii Soomaaliya xorriyadeeda ku qaadan lahay. Inaan haddana baraarujiyo oon u sheego dhalinyarada maanta joogtay, innagoo garanayna xaaladdan soo maray iyo dhibaatada la haysata iyo mushkiladda waddanku uu soo maray iyo soo ahaa, inay maanta dadka iyagu u noqdaan dadkii wacyigelin lahaa ee baraarujin lahaa ee dariiqa saxda u sheegi lahaa ee kala shaqeyn lahaa ee xusi lahaa waddankan maanta sida loo soo maray ee dhiigga kusoo daatay inay dhalinyaro badani naftooda u soo hortay dowladnimadooda iyo qaranimada siduu ku heli lahaa, maantana loo baahan yahay sii jiritaanka iyo adkaynteeda inaan u baahan nahay in dhalinyaradu maanta joogta ay ka qaadato doorka ay leedahay. Waan hambalyeynayaa maalinta 15 May 77 sano kabacdi, waxaana leeyahay Ilaahay waxaa ka baryaya kuwa hadda joogana in dhalinyaradaasi caqligii saliimka ay ku fakarayaan ay ku fakaraan.
danka kale madaxweynaha Jubaland ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidamada qalabka sida uu ku amray in foojignaan dheeraad ah ay ka galaan falal lagu qalqalgelinayo amniga Jubaland inta lagu guda jiro maalmaha ka harsan bisha barakeysan ee Ramadaan wuxuuna sheegay in la xaqiijiyo guud ahaan amniga deegaanada Jubaland si shacabka Jubaland ay nabadgelyo buuxda ugu dhameystaan gudashada waajibaadka bisha barakeysan ee Ramadaan sidoo kale madaxweynaha Jubaland ayaa hambalyo u diray ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL ee madonka aha amarka uu soo saaray madaxweynaha Jubaland ayaa ku soo aadaya xilli Jubaland ay wajahayso saameynta caabuqa COVID-19 iyo dagaalka siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalka tooska ah ee ciidamada Jubaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay kula jiraan Al-Shabaab oo la sheegay in ay ku hawlan yihiin weeraro ay ka geystaan deegaanada Jubaland oo ugu horeeyso magaalada Kismaayo xarunta maamulkaasi Jubaland